بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحرك شركان شرائد وإنتا قدومي هيدين شاقي قضية نوا قضية دان أفريلاتك سعادو دي دن بيهي ورباهي تعالم كي يتمحل لقابة هيستي صفر كما دحوينها جمهورية سومال لانكو آلي دلك جيني كنوكري ورنتي صوص ساري وحبضا نوقر صونا سيدا قدومي هشاقي لماك دورة الصومالية كتريا وحي ولي فهم لايهين اريب بحينتا كالاقو يكالاقو رشو لبدا سيكال سار لايهين شيء هدو أصل كي سميت أها أو كالاقو آه أو كالاقو آي لايلا لكن لابا شيء أو مركو هرابا يسود تغي هداي كالبحان كالاقو لما يلايه وا كالاقو رشو صومالية إيا صومالي لان لابا دل أو مدوبي لحدا كي بيهاي مركا ماي كالاقو إني مدو جيد عيبا لغا نغضو والا كالاقو رتي اريب بحينتا سي فهم لايهين رقرداني دورة دوتريا waxaan ina yadi kala go'ad ka hortagaysan kala go'a ka galkacay yaala ee magaaladii galkacay laba madaxweyne u yeelay ee laba dastuur u yeelay ee laba dawladood iyo laba calan u sameeyay taanta sa ku dhaafayna golaha wakiiladu iyadoo adoogeydeen cadaawadii hore ee Soomaaliya kula kacday markii heshiiska DPW la gashay jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhaqaalihii ummadan iyo shacabigan iyo dalkan u soo kordhiyay ay mooshin ka soo saareen ay kaga hor imanayaan maantana waa tallaabadii labaad ee siyaasadeed ee ay ku muujiyeen cadaawadda ay u qabaan qarankan iyo ummadan iyo shacabka marka golaha wakiiladu waxa uu soo saaray bayaankan uu golaha ahaan ku guddoonsaday inuu saaka saxaafadda la wadaago baaqa taageerada safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wakiiladu isagoo ka duulaya awoodda dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland siiyay ee ah hagista siyaasadda guud ee dalka isagoo yaqiinsan isbeddelada iyo marxaladaha siyaasadeed ee caalamka isagoo og xuquuqda aasaasiga ah ee ay ka tashiga ummadaha adduunka self determination isagoo aaminsan xaqqa ummadda Soomaaliland u leedahay inay aayahooda ka tashato isla markaana hesho aqoonsi caalami ah waxa uu soo saaray baaqan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku tagay dalka Guinea isla mar ahaantaana ku hambalyeynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday golaha wakiiladu waxa uu u mahadnaqayaa dowladda Guinea Conakry ee sida maqaamka sare ku qaabishay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wakiiladu waxa uu si xoogan u cambaareynayaa hadallada cadaawadu ka muuqato ee dowladda xamar ka soo yeeriyay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo uu ka fiirsanayaa mustaqbalka wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya sida ay noqon doonaan gabagabadii waxa beesha caalamka golaha wakiilada Soomaaliland ka codsanayaa inaanay indhaha ka qirsan xaqiiqada ka jirta jamhuuriyadda Soomaaliland isla mar ahaantaana si dhow ula socoto cadaawadda qaawan ee ula kaca iyo bareerka kaga soo yeedhisa dowladda Soomaaliya ee ku aadan jamhuuriyadda iyo jiritaanka madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland waad mahadsantiin allah mahadsan